kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhan Media TV balse inta aan muuqaalka u guda galin waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad kusoo dhawaato ama aad kusoo biirto barta aan ku leenahay YouTube-ka fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalkan salaada kadib daawato sheeko cajiib ah ayaa ka dhacday gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sheekadan ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad ula wada yaabeen markii ay gabar ku nooleed magaaladaas ay dhalasho u dhigtay aktarka caanka ah ee u dhashay dalka India kaasi oo lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa dhashay November 2 1965 kaasi oo ku dhashay New Delhi waxa ayna ahayd maalinta ay ku beegneed dhalashadiisa 2 bishan aktarkan oo ay inta badan dadka Soomaaliyeed aad u wada yaqaanaan kaasi oo ku soo caan baxay jilida filimada jaceylka ah oo intooda badan Soomaalida ay daawato laakiin filimka ay aad ka ula dhaceen Soomaalida gaar ahaan gabdhaha ayaa lagu magacaabaa Kuju Hotahe kaasi oo soo baxay 16 Oktoobar 1998 filimkaas ayaa lacag aad u fara badan soo xareeyay lacagta laga helay waxa lagu qiyaasay 1.7 bilyan waxa uuna sanadkaasi ku qaatay bilada aktarka ugu caansan dalka India dadka qaar ayaa aaminsan in jacayl ay u qabto awgeed uu heerkaas gaarsiiyay laakiin iyada oo ah qofka sheekadan keenay wali ma aysan faahfaahin dadka qaar ayaa aad uga falceliyay walow kuwa qaar ay taageersan yihiin halka kuwa kalena ay ka soo horjeedaan waxa bulshada Soomaaliyeed ku cusub in xalfad dhalasho loo dhigo aktar ka soo jeeda dalka India laakiin jacaylka ay gabdhaha Soomaaliyeed u qabaan aktarada jila filimaanta Hindiga waa wax ka caadiya Soomaaliya waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdadii ka dhacday degmada Shibis oo ay dadka Soomaaliyeed la amakaageen laakiin waa filayaa in adiga hadda muuqaalkan daawanayo inaad isweydiinayso waxa ay ahayd dhacdadaas balse anigu aan dib idin xasuusiyo mid ka mid ah gabdhaha ku nool degmada Shibis ayaa waxa ay guursatay wiil ay markaasi ku qanacsaneed jaceylna uu ka dhaxeeyay laakiin xubbigii iyo xiriirkiiba waxa burburiyay in maalin uu shaashada saarnaa aktarka Salman Khan oo filim cusub soo jilay gabadhan ayaa isku diyaarisay in ay aado shaleemada laga daawado aflaamta Hindiga si ay u soo daawato filim cusub oo markaasi soo baxay oo Salman Khan aktor ka ahaa laakiin waxa ka diiday saygeedii isqabqabsi badan kadib wiilkii ayaa go'aan ku gaaray in gabadha ay kala doorato isaga iyo Salman Khan waxa uuna raaciyay in haddii ay caawo baxdo isla markaana ay soo daawato filimkaasi cusub in ay ka furan tahay laakiin gabadhii ma aysan ka fiirsan hadalkii saygeeda oo kula hadlay wayna baxday sidaasna waxaana ku kala tagay wiilkii iyo gabadhii isjeclaa aktarka Salman Khan madaxiisa hadeer gabadhaas waxa ay ku nooshahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan degmada Shibis waxaana loo yaqaanaa Salman Khan haddii ay jiraan dad ku nool xaafadda Shibis dhanka commentiga ka soo muuqda isbuucan waxa baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto haysan doona hadal haynta gabadha Gaalkacyo ugu dhigtay xalfadda dhalashada atooraha caanka ka ah dalka India iyo guud ahaanba Soomaaliya kaasi oo lagu magacaabo Shah Rukh Khan haddaba daawade adigan haddana daawanayo maxay kula tahay mana ka filaysay in reer Mudug ay heerkaas gaarsiisan yihiin oo waliba ay xalfad dhalasho u dhigayaan aktar ka soo jeeda dalka India aan ku celiyo mar kale dibna aan idin xasuusiyo reer Mudug waxa lagu tilmaamaa dadka ugu adag Soomaaliya intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug daawade haddii aad ku cusub tahay barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhan Media TV waxaan ka codsanayaa in aad subscribe noo saarto muuqaalkana aad like gareyso mahadsanid